هدفكينو واقول اما جيري waxaan ku qasbanahay oo waajib nagu ah inaan jannada raadsano qof noolaha ma jiro awaamirta xildhibaanka xildhibaankana aanan ka harin intaas aan ugu balana qof kasto maanta hadaa dhimta jannada aad gali hadaa doonto culimada weydii hadafkeenu maanta waa guul ama geeri dagaalka markaad galaysid oo xabad ridaysidna waa guul ama geeri dagaalka markaad galaysid waa guul ama geeri الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر